السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته داود كسر دواد برنامج كني وحويدين قال كشجنة قد بدأ داود يعلم وركع وحويدين كوه يو حاقو دوران guddiga doorashada Soomaaliland oo sheegtay inay ku dhawaaqi doonto horlaca natiijada doorashooyinka Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa laga duubay codsiir ah isagoo dad xamanayay gabadh 13 jir ah oo lagu dugaariyay magaalada Muqdisho kadib markii digsi gunnada loo dhigay dawladda Djibouti oo 3 tigray ay u soo dhiibtay Itoobiya si ay uga siibato xogta safarkii madaxweynaha masaaridu ku yimid Djibouti qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ridiyaha ayaa wararka ayaa raaci doona sidoo kale daawadeeda ku soo dhawaada barnaamijka taliyihii hore ee ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya Major General Tasadkan Gabre Mahdiin ayaa ka soo muuqday buuraha waqooyiga dalkaasi xil uu ka luushay meel jara ninkan oo 20-kii gooyay u dambeeyay ku jiray dadyowga aan sida weyn looga aqoonin dalkaasi dhexdiisa isla jeerkaasna aad isu qarinayay ayaa ka dhawaajiyay dagaalkii ay kula jireen gaashaan buurtaas mar ayaa sababa inay xilliga la joogo ka biya keenaan wuxuu daboolka ka qaaday inay ku gacan sareeyaan dhinaca dagaalka iyo dhinaca diblomaasiyadda wuxuu tibaaxay in dadkiisa qoomiyadda Tigray ay dabka ku gureen garab taagan yihiin waqti xaadirkan wuxuu intaa ku daray inay dhowaan ka farxalan doonaan mahoobitaga iyo dagaalka lagu hayo dadkooda wuxuu soo jeediyay dadka Tigrayga inay wax iska dhiciyaan oo aanay isdhigan guushiina ay u dhowdahay waa sidoo hadalka u dhigay wuxuu farta ku fiiqay in dadka reer Eritrea aanay iyaga u ahayn cadow balse nacabka iyo colka ugu weyn ee dhankoodu uu yahay siyaasada fawarkii oo uu ku sheegay inuu dadka dalkaasi ciriida wareejinayay isla markaana tubay cadeynayay 3 sano sarkaalkan ayaa ka mid ahaa nimanka ugu haynta sareeya dhinaca ganacsiga dalka Itoobiya kaasoo lahaa xayiigteeda warshad weyn oo soo saarta biyaha kulul ee habeenkii la dharuuro warshadan ayaa ahayd tan ugu weyn ee soo saarta khamriga lana dhaho raaya taasoo uu iminka ka taagan yahay Allaahuma labeeg kadib markii laga faraganay jeneraalka ayaa ganacsigiisa ka cararay wuxuuna danmooday inuu dhaabacdo gol cayreed iyo waaba gaajo kuwaasoo uu hore ula yaqaanay weli Itoobiya warkeedii oo aan kala qaadayn baynu ku jirnaayo ama dhaxjibaaxaynaayo waxaa cod diniiq laga duubay ra'iisul wasaaraha Itoobiya kaasoo dhuraayay markii la dhageystay in isaga kaliya la welin doono dalka Itoobiya 20-ka gooyay soo foole codka ayaa sheegayay Abiy Ahmed oo leh waxaa gabi ahaanba ama dhammaan aan iska basrin doona xisbiyada mucaaradka ku sheegaha ee ila tartamayay wuxuu sheegay inaan nimaan isaga ahayni dowlad soo dhisi doonin taasna lagu biyacbo wuxuu xaqiijiyay miiskana soo saaray inaanay dhici karin sidoo kalena aanay jirin cid kursiga ku qordi doonta cid ka dumaasho mooye intaa wuxuu ku daray Abiy Ahmed hadiiba la arko dowlad kale oo qof kale soo dhisayo oo Itoobiya leedahay isla jeerkaasna yuururta wambarka uu dulgowdiido ay la mid tahay Abiy Ahmed oo la dahay ama la jeebeeyey oo booran dawac lagu tuuray wuxuu cadaystay in dhaqanka Itoobiya ku soo caanamaashay uu yahay waxa iyo wax la mid ah sidoo kalena aanay jirin dar kale wax ka bedeli kara Muuse Reyne wuxuu intaa ku biiriyay in dalweynaha Itoobiya ay uga fiican tahay maalinba ninkii xoogga iyo xeelad isbida sidoo kale wuxuu sheegay in maadaama qoomiyadda Tigray ay kursi u dagaalamayso isaguna uu taa la mid ah ugu toogahayo ugu dambeyntii daawad Abiy Ahmed wuxuu tibaaxay inay jiraan qaar ka soo horjeeda oo doonaya inay dhiig daadiyaan isla jeerkaasna ishu dhug yeelato taasoo uu soo bandhigay inay la walaaqan doonaan waxay miiqayaan dacdo kale waxaa bilaabantay xilligii lasoo waaridi lahaa sidii ay iyaguba dadka u soo moorin jireen waagii ay mindida daabkeeda hayeen kooxdii TPLF ee duurka danigeysay kuwaasoo ay kalkoodii kala tageen nabad iyo naxariis duulka Tigray la yidhi oo tarbiyeynayay 30 guud ahaan dalka Itoobiya ayaa iminka horaantoodii laga dajiyay gegida diyaaraduhu ka cabbableeyaan ee magaalada Addis Ababa saddexdii sarkaal ee ugu naxariista darnaa ayaa iyagoo jeebaysan lasoo daba ka dhiibay kuwaasoo laga soo daxaabay dalalka jaarka gaar ahaan jamhuuriyadda aynu jaarka nahay ee Djibouti oo ay in mudahba la sheegayay inay liinta ku dhuuqayeen xeebta Hirbiidha ah ee aan lahayn geed lagu gabado waa Djibouti ayaa la sheegay inay dhaafsatay dan iyo bidaal dowladda federaalka Itoobiya kaga soo duulay guura bahalayntii uu Djibouti ku yimid madaxweynaha dalka Masar Cabdi Fadaax Asiisi
warku wuxuu inta ku darayaa in Jabuuti oo nafta ku tabacday uu adkaysan kari weyday joofka iyo kaaha ka soo karaya jaarkooda iyo indhaha dhiibta leh ee xukuumadda Abiy Axmed ku jalaacayso. Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay inuu isku furtay saddexda maxbuus ee uu u dhiibay Itoobiya maadaama lagu qordiyay xogta safarkii madaxweynaha Masar. Si kastaba ha ahaatee, xaalka nimanka Tigray ayaa ka noqday lugta lugteedii iyo ninba waa mare musma kula koray. Daawada waxaad ogtihiin inay shabhadii xoreynta Soomaali Galbeed laga soo dhiibi jiray dhammaan deegaamada Geeska Afrika, xilli ay sidoo kalena ku dareen liiska argagixisada. Taa mid la mid ah maanta Jabhadii Onalef ayaa gudaha ku jirta oo nabad ku bariisanaysa, halka iyagiina waa TPLF lasoo daba ka dhiibayo tiyo ay u dheertahay in lagu daray liiska argagixisada. Dib u xasuuso daawada jeebeyntii u dambeysay ee Soomaaliya ugu soo dhiibtay halgamaa Soomaaliyeed qalbi dhagax. Dhinaca magaalada Muqdisho, inan yaroo 13 guu jirta ayaa la sheegay in kuwii dhalay dugaadhiyeen deegaanka Dharkeenle ee magaalada Muqdisho. Gabadha lama oga wax la isaga soo dhigay meel looga yimi iyo halka laga raacay, balse waxaa bartanka loo dhigay digsi alle bari oo kuwa wax lagu kariyaa. Waxaa la sheegay in digsiga markii loo soo waday dhadhaaradii oo yarta la rabay in la kariyo laga gaadhay. Dadka ayaa dhabanada isayay markii gabadha yar laga soo saaray digsiga tiyo 4 lugood ka xidhnayd. Digsiga ayaa reera jaarka ahi soo doonteen baa la yidhi si ay dabka u saaraan oo hilba ugu shuuqsadaan, hase yeeshee waxaa kaga soo baxay inanta yaroo 3 maalmood la lahaa meel ay jaan iyo cilib dhigtay. Malaha marbaa la karin gaadhay arrintan ayaa noqotay fajac iyo lamaarag iyo weliba lama maqal, balse maaha markii ugu horreysay ee dhacdo noocan oo kale ah lagu arko deegaamada Soomaalida. Ismuurinta ayaa soo daba yeelatay muddooyin ka dambe iyadoo ay tan oo kale ka dhacday magaalada Hargeysa oo gabadh hagba doonaysa la mooriyay sidan oo kale. Ugu dambeyntii daawada guddoomiyaha guddida doorashada Soomaaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyara ayaa sheegay in hordhaca natiijada lagu dhawaaqi doono. Wuxuu intaa ku daray in dadku dhowrkii habeen ee u dambeeyay ay soo jeedeen oo aanay il iyo baadh isku qaban, maadaama aanay kala ogeyn cidday codka siiyeen inay dhaceen iyo inay soo baxeen. Wuxuu sheegay inay wadnaha farta ku hayaan dadku oo ay yaaban yihiin. Guddoomiyaha ayaa carrabaabay in caawa saqda dhexe ama berito ay la soo gala joogsan doonaan in yaro hordhaca si dadka kaarku uga yara jabo. Wuxuu sheegay in telefoonkiisa gacanta la dhigi waayey oo dabkii dhowr jeer ka dhacay, isna uu haleeli laayahay inuu marba dabeeyo. Guddoomiyaha ayaa sheegay inaanu mar dambe isdaba wadi doonin moobilka iyo baraasada. Guddoomiyaha ayaa wuxuu sheegay in duulkii goobjoogayaasha ah ee Soomaaliland u yimi dhaindhaynta doorashada ay saaka ka dhoofeen gegid diyaaradood oo barco ku taala Mooji wax loogu sheegay. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale biniixiyay inay tahay markii u horreysay ee uu isagoo guddoomiyaha doorasho ka qabta Soomaaliland. Wuxuu sheegay in isaguba uu soo taagnaa dhowr xisbi oo uu ka tirsanaa oo afka ciidda daray, islamarkaana aanay wax weyn ahayn kaarna aanay ku haynin hadda murashixiin siibta ama dhaca. Waxaa ka warqabtaan reer Soomaaliland baa wadatiino in roobab ka da-een bariga, roobab xoog la baadaay. Kutalagalkii roobabkaas waxbay ka bedeleen. Gaadiid badan oo ay ahayd inuu habeen hore inuu xalayto fiidkii dhaqaaqo uu socon kari waayey, qaarkood ilaa hadda way weli socon kari laayihiin ama way gaari kari laayihiin meesha. Sidaa darteed degmooyinku inay mar soo wada daayaan adliis golayaasha deegaanka ayaa qurux badnayd. Waa inta badan way dhan tahay tirintii goobuhu dhammaanteed waa la dhameeyey, in badan oo ka mid a degmooyinkana waa dhanta. Marka waxaan rajaynaynaa haddii ay caawa goor dambe noqon weydo inay berri noqoto insha allah, oo lagu dhawaaqo hordhicii u horreeyey ee ka soo baxayay degmo doorashooyinka. Wixii ka dambeeyana ay tahay marka intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiya Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee saad iyo dahab, sariflahan baxe samada mare sida sagaalka roob dhulka wada sime ee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tagee siduu yahay daruu seermaweyde dirir ama saba xareed ama geedo sirow, sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya rabow sare u qaad waa mid lagu socda. Haddaad u dhiranaasato inaad waxoogay ka walaac curaagato lacagtuna kaaga jirto saad, adoon meel kale u daqaqabin fadlan taabo xidig 3 5 3 4 4 xidig
قدر كل عقيد أفرجيس صرف العقدة على كاركا إيه ذهب وحتى وان يساعد هذا باهي قبتوين هذه الكي وحطورته فضلا صاروا حدق هل إبر سقال حدق سقال صدح إبر أفر صدح إبر صدح حدق قدر كل عقيد يا أفرجيس سوبيا مني أجرسينج سوبيا مني